kuwani waa dooxyada biyo mareenka oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan inta u dhaxaysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ilaa magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Xukuumadihii Somaliland soo maamulay iyo tan haatan talada haysaaba waxay tahli kari waayeen dhisidda dooxyadani. Way hagardaamooyin badan ay kala kulmaan gaadiidleyda u kala goosha gobollada Somaliland, waxaanay sabab u yihiin dooxyadani khatarta badani, dhimashada dadweyne badan. Waxay kaloo sabab u yihiin xumaanshaha ama inay xumaadaan baabuur tirabeel ah oo mara dooxyadani. Waxay xanibaad weyn ku hayaan dadyowga bukaanka ee xaaladooda caafimaad waxba lagaga qaban kari waayo gobollada bariga Somaliland, loona soo gudbiyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo halka ay ka suurtoobeen goobo caafimaad oo aada u sarreeya. Arrintani dhimashada iyo xumaanshaha baabuurta ayaan keliya aanay eed ku lahayn xukuumadda Somaliland, balse waxay iyaguna qayb weyn ka qaata darawallada wada baabuurtani xilliga ay marayaan dooxyadani khatarta badan. Waxaanay darawalladani u bareeraan inay nafahooda iyo dadka saaranba haligaan iyagoo gawaadhida soo mariya dooxyadani oo biyo badani marayaan. Waxaa dhacda inay qaarkood ka badbaadaan halka qaar kalena ay dhex fadhiistaan. iyagoo aan dowladduna aanay lahayn qalab degdeg ah oo lagu badbaadiyo baabuurta iyo nafaha dadyowga ay dooxyadani qaadaan. arrinta ugu layaabka badan uguna naxdinta badan ayaa noqonaysa in qaar ka mid ah shirkadaha isu socodka gobollada Somaliland u kala goosha oo sida dadyo u badan inay u bareeraan dooxyadani khatarta badan, iyagoon aada uga fikirin khatarta dhimasho iyo dhaawac ee ka iman karta marka ay darawalladu u bareeraan dooxyadani biyo mareenka ama ay marayaan biyaha badani. gobollada wada qaar ka mid ah shirkadaha ayaan dhegaysan qaylada rakaabka saaran ee aadka uga xun mas-uuliyad darrada darawalka, iyagoo isku daya inay ka gudbaan dooxyadani, taasoo ah sababta ugu horreysa ee keeni karta xaalad kasta oo ka iman karta dooxyadani. Ruux nasabka Star TV Hargeysa.